saraakiil dhinaca sirdoonka qaabilsan oo ka tirsan hay'adda CIA-da dalka Mareykanka oo in muddo ahba saldhigoodu ahaa dalka Djibouti ayaa warbixino ay u gudbiyeen dowladaha Djibouti iyo Itoobiya ku sheegay in xubno miisaan ku leh maamulka madaxweynaha Somaliland ee Silanyo ay halbowle u yihiin dhaqdhaqaaqyada iyo isu socodka kooxaha argagixisada ah ee guud ahaanba ka wadaan Geeska Afrika. sida xoogahani ay tibaaxayaan mas'uuliyiintani ka tirsan hay'adda CIA-da ayaa aaminsan in xubno ilaa heer wasiir ka tirsan xukuumadda Silanyo ay halbowle dhaqaale iyo mid farsamaba u yihiin kooxo diimoodyo xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ku teedsan dhulka ay xarakada Al-Shabaab gacanta ku hayso ee dalka Soomaaliya. xogtani waxa ay tilmaamaysaa in wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka hawlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dawdar, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir iyo saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanku ay si toos ah ula xidhiidhaan xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale ururo diimeedyo kale oo ay ka mid yihiin Al-Islaax iyo ururka Al-Muttaxida. xogtu waxa ay iftiiminaysaa in hay'adaha sirdoonka dalalka reer galbeedku ay sanadii 2011 waraysi ay la yeesheen wasiirka diinta iyo waqaafta maamulka Somaliland Sheekh Khaliil oo markaasi wiil uu dhalay uu ka mid ahaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. xogtani waxa ay kaloo iftiiminaysaa in wasiirka maaliyadda maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo wax ku bartay dalka Yemen isla markaana muddo badan noloshiisa dalka Yemen ku soo qaatay in uu ka mid yahay guddiga sare ee fulinta iyo hoggaanka ururka Al-Islaax ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. xogtu waxa ay iftiiminaysaa in Cabdicasiis Samaale uu ururkaasi u fidiyo taageero dhaqaale, waxayna xogtu intaasi ku daraysaa in ururka Al-Islaax ay bixiyaan waamiirta iyo go'aamada siyaasiga ah ee Cabdicasiis Samaale ku talo qaato, iyagoo ahaa xoogii dabada ka riixayay in uu dhowaan ku dhawaaqo inuu u tartamayo doorashada madaxtinimada xisbiga Kulmiye ee maamulka Somaliland. xogtani waxay iftiiminaysaa in wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan Xirsi Toorile uu isagu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab bilowgiisii oo dhammaadkii 2004 lagaga dhawaaqay gudaha dalka Soomaaliya. waxay xogtani iftiiminaysaa in wasiir Xirsi uu ka mid ahaa xubnaha u qaabilsan ururka Al-Shabaab shaqaalaysiinta dhalinyarada, waxaana uu si weyn uga shaqeeyay in xitaa xubno qoyskiisa ahi ay ka qayb noqdaan ururka Al-Shabaab, iyadoo xogtu ay xustay wiil uu adeer u yahay oo uu dhalay nin ay walaalo yihiin oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Garweyne in uu ka mid ahaa dhalinyaradii uu Xirsi sanadii 2004 ilaa 2007 ku biiriyay kooxda Al-Shabaab. sanadkii 2007 ayaa ciidamada sirdoonka Ingiriiska oo kaashanaya kuwa maamulka Somaliland waxa ay Xirsi Toorile ku qabteen meel duleedka hawd kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo waqtigaasi lala qabtay gawaadhi uu kurka ka jaray iyo sidoo kale hub uu u waday kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta buraleyda Galgala ee maamulka Puntland. waxaa sidoo kale waqtiga lagu qabtay telefoonada gacanta nooca loo yaqaano Traya Mobile oo la shaqeeya satellite-ka, kaasi oo ahaa kii sahlay in la qabto Xirsi Toorile. xogtu waxa ay iftiiminaysaa in Xirsi Toorile iyo Axmed Godane ay aqoon badan u dhaxaysay wixii u dhaxeeyay 1995 ilaa 2003 oo uu ka baxay Axmed Godane magaalada Hargeysa. xogtu waxa ay iftiiminaysaa in wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir oo ka mid ahaa ragga ay aadka isugu dhow yihiin wasiirka madaxtooyadu uu isaguna ka mid yahay dadka ay afkaaraha wadaagaan isla markaana ay marar badan khadka taleefanka kaga wada sheekaysteen arrimahani ku lug leh falalka argagixiso. xogtu waxa ay iftiiminaysaa in wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan uu ka mid ahaa dagaalyahanadii maxkamadihii Islaamiga ahaa ee 2006 qabsaday magaalada Muqdisho, waxaana ay waagaasi iska barbar shaqaynayeen rag ay ka mid ahaayeen Fuaad Shangale, Cali Dheere iyo Abu Masuur oo waagii maxkamaduhu ka talinayeen guud ahaanba magaalada Muqdisho. Cabdiwaaxid Cabdilqaadir ayaa markii maxkamadihii lagaga adkaaday dagaalkii sanadii 2006 ka kacay magaalada Muqdisho, waxaana u soo qaxay dhinaca iyo magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa oo ay qoyskiisu deganaayeen, waxaana markii uu ka soo degay airportka magaalada Hargeysa gacanta ku dhigay ciidamada sirdoonka ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo waraysi dheer kadib xorriyadiisii uu dib uga helay. balse markii xukuumadda Silanyo ay la wareegtay talada maamulkaasi ayaa Cabdiwaaxid waxaa loo magacaabay agaasimaha hay'adii wadooyinka, isaga oo markaa taageero ka helayay Xirsi Toorile iyo Axmed Silanyo oo ay isku beel ka soo jeedaan. haddaba daawadayaal iyo dhegaystayaal, arrimahan oo dhani waxay caddayn u yihiin sida maamulka Somaliland ee ka arrimiya gobolada waqooyi galbeed dalka Soomaaliya
ay maamulkiisa gacanta ugu dhigeen kooxo argagixiso ah isla markaana uu xarun u noqday falalka argagixiso iyo nabadgelyo darro ee guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay iskuna soo duwaanigo Cabdixakiin Siciida waxaana aad kala socoteen shabakada wararka ee Godaala News. Inta aynu barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.